garowe waxaan ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno geeyo dhammaanteenna uu samir iyo iimaan uu naga wada siiyo idinkana waxay naga rajaynayaa inaad u ducaysaan inuu ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto waxaan aada ugu faraxsanahay inay maxadka heritage uu shir noocaana madaxdii soomaaliya isugu keeno oo ka duwan shirarkii albaabada u xirnaa ay isugu imaan jireen oo ah madal dood wadaag ah oo ra'yigooda ay ku cabirayaan. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo runtii dooda noo furay oo si fiican u faahfaahiyey ra'yigiisa iyo sida uu u arko oo anigu u fasirtay ra'yiga dowladda inuu sidaa yahay. Waxaan rabaa inaan dib u yaro noqdo mar haddii doodii la furay, soo dhaweyntii way dhammaatay, marakan aragtideydaan cabirayaa. In wax laysku tuurtuuro soo dhaweyntay ka mid tahay, saa degura ku qarca insha Allah. Dabcan Soomaaliya marxaladaheeda isaga sheekeyn mayno, marxalado dhowra ayay soo martay. Marxaladda isticmaarka, marxalad yaroo kooban oo 9 sano oo dowlad rayid ahayd, iyo marxalad dheer oo 22 sano oo nidaam military ah oo xukunku uu meel keliya ku urursan yahay, dadkana meel qura loo jiheeyo, iyo 30 sano oo dalku dagaalo sokeeye iyo hogaamiyad kooxeedyo isugu jira, kuwa madani ah iyo kuwa military ah iyo kuwa diini ahba ay muddo dheer soo maray wadeen, waxaa daba socday dadaallo dowlad dhis ah oo 2000 ka soo bilowday oo maalinba heer soo marayay oo hadda meel soo fariisanaya, isagana runtii lahaa marxaladihiisa kala duwan. Waxaa intaas oo dhan ay qirayeen in dalkani uu ku jiro geedisocod dowlad dhisid oo marxaladaha ku habboon shacabka Soomaaliyeed ee daalan inay u banbaxaan waddadiisi haya. Sida la og yahay, maamul dowladeed waxaa saldhig u ah dhisma ama aragti siyaasadeed oo fadhida, nidaam sharci ku dhisan aragtidaas siyaasadeed isu beddesha, iyo maamul dowladeed oo isaguna sharcigaas ku dhisan. Haddaanan leeyaradaasi isku fariisan, waa waxa in badan loogu celceliyo xasilooni siyaasadeed baa loo baahan yahay. Waxa weeye, haddaan isfaham siyaasiya imaan, sharci kasta oo la sameeyo meel lagu maamulo ma uu helayo. Waxaa kaloo ogtihiin siyaasad kasta oo jirta waxaa saldhig u ah falsafad siyaasadeed oo siyaasadda ka dambaysa oo hogaamisa. Sida aan la wada socono, falsafadaha siyaasadeed ee Soomaaliya soo martay marka laga tago midii dimuqraadiga ahayd oo koobnayd, oo ceebaha u badan ay lahayd inay ahayd dad markaas xukunku ku cusub yahay, aqoontoodu liidato, dhaqan qabiil uun yaqaana, awoodda dowladnimeed oo yarayd, ayaa waxa aad loogu sheegaa inay gacan midixeeyeen hantidii yarayd iyo awooddii maamula yara haysay, oo inta badan waxaa la yidhaahdaa musuqmaasuqaa badnaa. Musuqmaasuqaas jiray lixdameeyadii weli waa jiraa. Resooska yar baa keenaya, shaqooyinka ilaa iyo hadda la bixiyo waxaa la yidhaahdaa waa la musuqmaasuqay, hantida yar ee dowladdu leedahay waa la musuqmaasuqay. Musuqmaasuqaasi waxa uu ka dhalan karaa waa faqriga iyo awoodda yar ee dhaqaale ee la haysto. Laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, awood maroorsi siyaasadeed oo weyni ma jirin. Laakiin 22-kii sano wuxuu dalka baray, marka laga tago musuqmaasuqii kaloo iska soconaya intay dadkan faqriga ka baxayaan iyo dhibaatada, wuxuu baray maroorsi, xukun iyo aniga eri oo laygama daba oran karo. Arrintaasi waxay abuurtay walaaca maanta qof kastoo Soomaaliyeed uu joogo uu leeyahay, waa walaacsanahay. Waxaan hadalkayga gundhig uga dhigayaa falsafadda siyaasadeed ee xukuumadda hadda jirta oo murdo badan aanan fahamsanayn,
oo aan hadda maanta walaalkay Mahdi aan ka bartay waxa ii soo muuqatay marka laga soo bilaabo 2 March ama bisha 3-aad xeerkii la gudbiyay ee ahaa BR-ka oo ahaa in single constituency iyo liis xiran marka laga soo bilaabo oo hadda lagu tilmaamay in laga tanaasulay oo lagu xejiyo mid la yiri hybrid buu ahaa oo baarlamaanku uu sameeyay oo lagu xejiyo waxa halka hadda taagan waxa sartu ka qurmeysa waxa way falsafada siyaasadeed ee ku dhisan tahay doorashada ayaan la iska waafaqsanayn. Puntland maxay hadaba aragtaa? Puntland waxay aragtaa tan iyo markaas in dalkaani uu ku jiro geedi socod siyaasadeed oo 4 sare soo socota ay muhiim u tahay in loo tago iyadoo heshiis la yahay oo heshiis laga yahay habka dawladdu u dhismayso sida awoodaha loo qaybsanayo sida resource-ka loo qaybsanayo dalka meeshu aadayo oo dastuurka waxyaabaha la yiraahdo qabyo ka yahay saldhigga ah hadii intaas oo la sameyn la yiraahdo dalka doorasho la gelinaya oo dalka dhanba hal goob uu noqonaya oo dalka dhan hal maaragtay xisbi buu noqonaya oo ku guuleysanayo oo xataa lagu dhacay sharcigaas lagu dhago madaxweynaha dadweynaha dooranayo oo dastuurka waxyaabihii fundamentalka ama aasaasiga ama baadiida aasaasiga la hareer maro horta halkaas waxaa ka soo baxaysa koox rabto talada dalka inay xoogto aniga saan u akhriyay waa saas 17-ka September kii aan ku heshiinay wuxuu ahaa nidaam cad oo qeexan oo awooddu ay muuqato oo sida loo maamulayo caddahay laakiin markaan ka tagnay Muqdisho guddiyada sida loo dhisaangareeyey sida la rabo in loo maamulo mar labaad waxaa ka cad kii markii hore laga diiday oo single constituency-ga ahaa mid bedelay oo ah doorashadu inay dad isku mid ka soo baxaan oo 4 sano dambe dalka haddana xoog lagu xukumo ani waxaan ka digayaa marka aragtidayda waxa weeye dalkan jajuub uma baahna taladiisan in la xoog lama baahno dadka waxaa la rabaa in la dhexdhigo doodahana waa inaan laga xanaaqin ani saan qabo qof walba ra'yigiisa dhiibto iyadoon la iscaynaynin la isxumaynaynin waxaa loo baahan yahay dalkan dal la qarsan karo oo dad ay la carari karaan anigu inuu yahay uma hasto gabayada ma aqaan laakiin gabayga uu tirinayay Cismaan Yuusuf Keenajid uu yiri waxaa ku jirtay koox uu ku tilmaamay wadaniyiin iyo koox kale ka soo horjeeday oo garnaqi doona sida uu dhahay haddana marku xilin kari laakiin waxaa ii soo baxday Villa Soomaali clear wadaniyiin inta kale tara ere u baahan yahay in loo garnaqo annaga hadda waxba kama qabo in loo garnaqo waxaan rabnaa cidii noo garnaq lahayd inaan ku heshiino bas haddii ay odayaasha baarlamaanka noqonayaan iyo haddii xeer beegti kale noqonayso aan waxaan isleeyahay garnaqsi waa loo baahan yahay waana mid meesha ku jirta xaaladda hadda dalka uu ku sugan yahay aniga ma rabo inaan aad ugu dheeraado maxaa yeelay intan waa intii ogeyd laakiin waxaan aad u ayidayaa in doodo macno leh oo ku dhisan falsafado siyaasadeed oo ku qoto masharciyo saxa oo noqonaya masiirka 100 sano sano soo socota siday Soomaaliya u ekaan lahayd in goobtan lagu curiyo dambay ku jirtaa waxaan kale oo inta aan rabaa inaan ugu soo dhawaado doorashada hadda ee 2022-ka la filayo dabcan heshiiskii 17-kii September intii gashay oo anigu aan ka mid ahay wili ma arag cid diidan oo heshiiskaas madaxweyne Xasan Sheekh oo u hadlay mursharaxiintana inaan heshiiskaas dhibi ka jirin buu tilmaamay qof dhib ka qaba waa dhici kartaa laakiin waxaan malaynayaa inta badan inaan heshiiskaas dhibi ka jirin waxaa soo baxay habraacyo isaga daftarkiisa doodo way ka imaan karaa laakiin waxaa ku qornaa qodob haddaan khaldareyn inuu jiro la oranayo habraacyadu waxaa loo noqonayaa 2016-kii kii ahaa marka haddii khaladaad ka yimaado kii 2016-kiina halku yaalaa marka maxaa dhiman waayo marka waxaa dhiman marka waxa weeye in doorashadii haddii heshiiskii la ogol yahay oo baarlamaanku ansixiyay
oo habraacyadii waxna qoran yihiin waxna hore loogu soo dhaqmay waxaa la rabaa maamulka doorashada in hore loo galo oo aysan noqonin in koox siday rabto u maamusho waxaan anuu ka digayaa marka mar walba waxa la yiraahdaa doorasho ama go'aan unilateral oo koox leedahay ama qayb dalka ka ah halis aan laga soo noqon karin bukeere waxaan ku baaqayaa in la isku soo noqnoqdo ceeb maaha in la doodan ceeb maaha in wax la waa la saafinayaa qodobada hadda u muhiimsan ee taagan ani marmaraa dad waxay yiraahdaan oo hadda dhallinyaro xoogaa hadla loo soo dhiidhiibay madaxweynaha waa Puntland maxaa gada ka galay oo hadda gada soo Soomaaliya maaha horta doorashada laga hadlayso doorashadii Soomaaliya maaha rag odayaasha saaxiibadeen waxay dhaheen war Sacuudi adi af dheerida maxaa Soomaaliland kaa galay horta Soomaaliya xidid iyo qaraab iyo saaxiibbaanna halkay joogaano haddaaran anigu hadal oo mas-uul Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya waxaan ka hadleyna waa doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii la galay dulduleelada uu leeyahay ma aha nin walba in la yiraahdo sidoo hadda saaxiibka Axmed Xoogaa waa wuxuu yiraahday kiligay bay igu noqotay hadda kiligiisguba noqon anoo hadlaya waa la arkay la tahay marka rag badanna way ka hadleen wixii dooda ama Puntland ka jirto ama meel kale ka jirto in qofkii marka ay u muuqato uu ka hadlo waa waxa la rabo waxaan aada ugu faraxsanahay oo weliba si gaar ugu mahadcelinaya madaxda dowladda federaalk ee shirkan ka soo qayb qashay sida niyad samida iyo dooda furan ay bilaabeen weliba ee ra-iisul wasaaruhu aada baan ugu farxay markii hore hadalka waxaan islaha martiba lagu yahay aada ha u ahaadan laakiin markuu hadlay xoogaa waa dhiirada waxaa isiri doodii waa lagu furay adna taada dhiibo waxaan isleeyahay dhowr maalmoodna waa harsan yihiin waa la doodi doonaa shirar gaargaar waa la yeelan doonaa waxaan anigu mar walba ku celceliyaa oo ku samahay dalku inuu doorasho gelayo inta aan jiraynay waxaan ku xireynaa hal qodob halka qodob wuxuu ahaa doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda haddana weli waxaan taagannahay waqtiga waa waa ciriiriye laakiin in laysla ogolaado waa daruuri in laysla ogol yahay haddii mid dad gaara ogol yihiin la galo hadda dad gaara doorashadeed bay noqonaysaa dalkan waxaa la dhihi jiray laba hadal oo halhaysoo soo baxay baa jira ayaantan la ilaaway oo ahaa loo joojin maayo kuwa kalena waxay dhihi jireen ya looma dhamma marka haddaa nin wax joojin mid kalena uu dhaho looma dhamma hadda sidii loo kala fadhiyey baa weli loo kala fadhin doonaa halna ogaada constitutionka inkastoo madaxweynuhu hadaayta xasan uu yiraahday ku meel gaarka waa ka baxay dastuurkan weli waa ku meel gaar professional way Puntland weli waxay xaq u leedahay inay dastuurkeeda ku dhaqanto ilaa harmonization laga sameynayo lays ogolaysiinayo doodeeda ay dhiibanayso oo si cad Soomaali u heshiinayso haddana la heshiinin annaga waxaan u taagannahay dowlad dhiskan ka shaqeynaa hadda laakiin Puntland shaqadeeda waa haysataa isteediyada kalena waxaan rajeynayaa shaqadooda haysa inay wax isku khaldamin caadifadna inta meeshan ku jirta iyo sacabka la iska daayo koox intii la soo kaxay sabciye waxay taraysa ma leh runta in laga hadlaa la rabaa ciyaal yaryar intii loo dhiibo maxaa la yiraahdaa bahalkii meelahan inta ilaa Facebook haddana wareeriye 10 qof oo hadlaysa niman xarfaano maxaa la yiraahdaa bahal lagu sameeyo intay barnaamijyo geliyaan 10 qof waxay ka soo saarayaan 200 qof marka haddii been hadii la isku sheego saaxiibkay qorqor ayaan dhan maama waxaa ka bartay wuxuu yahay nin damac badan xoolihiisa been loo waaskal u yahay maalin walba waa damac badan anaa waxaan kala anaa kala soo habaayay waxaas macna sameeyna damac dalkan anuu waxaan qabaa dalkan dad u danqanaay un baa ka shaqeyn kara meel la damco oo wax kale laga damco ma yeelan waa rajaynayaa maadaama aniga dadka barti ahayeen kuwa dagmaa ugu talagalay inay xishoon afka hala furto hala hadlo kadibna hala heshiiyo maasantiin.